بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسور دبا دا برامج كلان كسحافي جم مقدشة كابل تي في أو تطوال البحر أيضا أو كلاعات كردا وطن مقدشة كابل تي في برامج كتطوال كان وحا يقوم مرتئة أستاذ كي برهان ديني فرح أو رقادة صحافيت أستاذي هذا من فرح سنة هاي مانتا برامج صحافة عن كامل كلام كوجو ورستو مانتا بحي إيتاي مالين قاسي أستاذي كسور دبا برامج اسماعيل هذا ما سنتهي هذه إيو رنتي بهذا مقدسة كابل تي في أو تلفزيون رنتي هذا لوجو دعوات كم مقدسة أنا عدو دعوان رنتي هذا ما سنتي هني سيد هذه مرتقادين إيو مرتدا شرف كذي سمسين وما سنتي وطيب أستاذي أنت بدن صحافة ده حيرك الدنيا سو مرتي هاي الدنيا سو جوك صحافة ده من واحد وربعين كون نقصي صحافة ده سيدك سو بلاوتي إي مرحلة دي إمك إتعلمتها مركز وقومه النقاية إسماعيل رنتي دي نتكونو جيدا نحصلها هاي هذه هات معنا ويجوك هري نقول مثل ما مكرو لكن انت انك اقنا هاي اما انت مقالها نقصو قارتي الدوم كصحافة ايو اسلام نمدو اسليهين وحانا ليرا هذا مركي الله عبوري إلهي سبحانه وتعالى عبوري نبي الله الآدم ايا محايته لا بلابي مهتو وحان صحافة ده معانتا لو يقانو تسالي وكالي هاد انبياد الهي صادري وكالي ونبيادي كالدوانا حان لو سو ديباي كتبه كالدوان داتك اني اوديغان وحقا يبادلك يوحانا صحان يوحانا ممنوعا يوحانا حارانا ومالك وفرين لسيدي اهيد وإلهي كتمد وبن آدم كالو ده إلهي اني عابدان وإلهي تكو إرنادانا نبيادو دان أداعان مركا نوع كميدا صحافة ده أي تاي مادام صحافة ده نادا لكو يرادو وحويان فرين تلقف انتو ور لغاسو أما واحلا سمايو أي وحلو قد بيا بلشكالي مركا نوع كميدا صحافة ده أي هيت دي الصومالي دو نولي قد بلقاني ولا هيت وحاجرة كلمد عان عبد محاية اسماعيل وصومالي دو تنمركا واحد عان قيل ران تو حل رادو دو مركا عاد وحان وقا ووري وكو يراد مركا دي لبداس اري لك الريبو و وري وراي الله وامعنا مركا ايضا نفتقد حل هذا وسقيب كم اذا واي صحافه دي دقن كسوماليد اونلاين وحا سيده كلا جرا سوماليد هره مدد كورس اسكو غدبن جيرن وكلا مركا لا شيغايو وحا لي راهدا ان دبل شيدو دقن كباديه هذا ولي كجرتا مركا حال رب ان سميو هان با لا قبطا لي يريا بونا لي يريا امان وحبا سو كردي اما حالد با جرتا اما اولاد با نوعا اي كم دهيد لكن أدون ماشي وجوج جري ما جوجيو طبعاً سنة كورسود واحد معها هاد بهار هيد هذه كون يسجل بقول إيو لبعة تنكي كل واحد كده ملحس أي صوب لبعة إذا عدها إنك استمر بعدها يكون رئيان يورجيس ده يكون رئيان لكن سومالي وحال هذا إلا كنت ميدي أي مركز قرص إلا أفرت ميدي أي سو جاران نجا إذا عدل نجستو سومالي لا ده حقور رئيسي ريدو هرجيسة oo kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo afartan kii la aasaasay waxaa ku xiga reedii muqdisho kun iyo sagaal boqol iyo konton kii ah BBC The Land of Somalia iyadana Kunta Media wargeysi ayaa jiray inkastoo af Soomaali wargeysi ku baxay dadbaahtamiyadii iyo kacaankii wixii ka dambeeyay ahayd dee TV-ga qaranka ku xigay oo kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo siddeetan kii ah marka adduunka meel waxaa aad aragtaa maanta heer waxaa la maraa amka telefishin inta la dhaafay social media wax la yidhaahdo baraha bulshada aada u jiraan oo aada dareemaysay nahayad meesha la gaarsiisay waa taa ustaad aad ma san tahay sharaxaad kooban naga siisay saxaafadda iminka waxay joogtaa meesha wadkeed ee mareysa waxaa jira qaab warar loo tabiya jiraan qaab barnaamijyada loo tabiyo iyo qaab oo qofka wax loogu sheego marka mar marka dadka hadda idaacadaha iyo TV-da qaabkii wax tabinaya waa marka isbabardhig aan ku sameyno horta wax weyn baa jira inkastoo anaga naftiga dadka dambe aan iska nahay laakiin dad aan ku dayanaa mararka qaar waxa saxaafadda dadka naga horreeyay ilaa uu naxariistay xaj cabdi ducaali dad lamid ah laakiin marka aad fiiriso hadda wariyaashii hore agabka iyo fursadaha ay haysteen iyo wariyaasha hadda jira fursadaha ay haystaan farq weyn u dhexeeya tusaale ahaan oo kale waxaan mar dhegaystay ama aan la sheekaystaba ilaa uu naxariistay cabdi xaaji goobdoon oo dadka hore ka mid ahaa wuxuu wariye ahaa iyadoo af soomaaliga hadda aan ku hadalno aysan qorneyn ama uusan qorneyn dadka luuqada kale ay af soomaaliga lagu hadlo laakiin aan la qori karin carabi ama talyaani waxyaasoo kale ayaa qoran ama ingiliish oo kale dadku yaqaanaan marka wariyaha tahay waxaa ku qasban tahay warkaaga ama af talyaani ku qoran yahay ama af carabi ku qoran yahay ama wuxuu ku qoran yahay af ingiliish markaasa
waxaad u baahan tahay waxaan toos turjumaan ah inaad sameyso live translation ka aliraado oo intaad microphone-ki fariisato inaad warkii carabi ku qoran ama english ku qoran ama luqad kale ku qoran inaad Soomaali u beddesho anagu maanta taas waa ka duwanahay waxaan haysanaa luqadeen ya qoran waxaan heli karnaa internet baan heli karnaa iyo internet ma haysan haddana dayacaad badan aa jirta isxilqaanka dadkaas sameynayeen anagu ma sameyno mararka qaar af Soomaali wax badan bay kusoo kordhiyeen erbixinta la isticmaalo kale maanta oo kale iyaga ayaa maxay ahayto soo kordhiyey maanta isla erbixintaas ayaa wariyashan laga yaabaa inaysan si kale u dhigan ama micno kale ayuu sameeyaan oo isan tuus marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay waxaan u baahannahay dan wariyashan ahay xilligan ama jiilkan shaqeynaya in aan runtii aan sameyno isxilqaan iyo dadaal nafsiyan ah oo af Soomaaliga aan baarno qaamuusi aan qaadano maxay ahayto dadkii naga horreeyay aan dhegaysano isku dayno inaan wax bedelno markasta oo maxay ahayto ama anaga hadda waxaan isleeyahay qarniyadan la joogo tusaale ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya waxay soo hana qaaday waa 2000 ayaa 1999kii idaacadaha markaan ka hadlo TV-du magaasi ka dambeeyay kacaan halkii wargeysi aa jiray ma sheegi karo ma xasuusan karo waa laga yaabaa dadka qaar inay xasuusan karaan laakiin waxaan isleeyahay wariye hadda af Soomaaliga kusoo kordhiyay erey cusub maana waxaan isleeyahay ma jiro mata ustaadi dhinacan aanay sida saxaafadii hore aanay siyaal isticmaali jirin hadda aanay sida waxay noqdeen caadi oo marka ma wanaagsan tahay maadaama khabiir saxaafadeed tahay in qofku naanays oo aanan anshax ahayn in baxsan waa arrin aad u taagan waaye Ismaaciil runtaa waana muhiim runtii in maxay tahay wax la iska weydiiyo arrintaas marka aad dhigaysato dadkeenii hore maxaa waaye horta waxaan rabnaa in dib u laabto intaan aadin Soomaalida iyo dhaqanka magacyada tusaale Soomaalida magacyada leedahay oo magacyadana laba qayb ah Soomaalida loo qiimeeyo loo fiiriyo dadka marka wax qorin akhriso maqano magacyana waa magacyo dhaqan ah oo dhaqan aanu leenahay anaga magacyana waa magacyo diini ah oo Islaamnimada ay noo keeneen Ismaaciil ama Burhaan ama Maxamed ama Cabdiraxmaan magacyada ama Maahir oo magacyada islaamiga ah ama saxaabadii ama nabiyal ama anbiyaadi lagu sameeyay qofka magacyadu waa kuwa aan dhaqan u leenahay oo dhaqanka weliba diinta ka hor imaanayeen sida Cadceed, Abdidoon, Guuleed, Geeddi magacyo noocaas oo kale ah Axado, Falxado, Xulbado, Dhubbado, Madiino marka waa magacyada aan leenahay oo kale Makko oo kale marka waxaan is leeyahay Soomaalidu markaas hadda wax badan baa isbedelay hadda waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha marka weliba gabdhaha hadda u badan waxaa magacyada caruurta bixiyay inay ku sameeyaan musazale daawadaan gabar ku jirtay ama wiil ku jiray oo kale oo aan aqoonin oo maxaa ahayto magacyada dhaqanka magacyada ku waxay sidoo kale nagu imaan jiray anaga waagii hore tusaale marku wiil ii dhasho ama gabar ii dhalato inaan ku samayn karo hooyaday habartay gabadheeda xaaskayga walaasheed eedadeed saas oo kale oo runtii dee ahaa jacayl hadhuu keeni karaa qoyskaas tusaale markaan gabadheeda habararteed ama ayeydeed aan ku sameeyo ama wiilkayga aan ku sameeyo abtigiis ama adeerkiis ama walaalkiis waxaa imaanaa meeshaas qoyskii xoogaa isjacayl baa ku jira laakiin markaan ku sameeyo wiilkayga cayaarihan aan taageero ama nin musasalo atoor aan taageero waxaa waaye xataa qoyska xataa waxay u tahay arrintan inaasaha marka mananaasaha naftigooda Soomaalidu waxay u lahaayeen sibay ku bixi jireen hadduu nin dagaal badan yahay hadduu nin degan yahay haddii uu yahay maxay ahayto nin waxbarashada ku fiican hadduu bulshada u bixin jirtay qofku lama bixi jirin ogaanteeda dhalinyaranimi marka caruurta leeyahay iskuulka iyo xaafadda la joogo dugsiga ku jiro ayaa wax lagu bixiyo ahaa laakiin inaas lala baxayo maysan jirin saxaafaddu laakiin hadda way leedahay inaas lala baxo taas lagu bixin jirin waxa laga yaabaa mararka qaar inaas aan wanaagsanayn oo kale in maxay ahayto kutub xoor oo kale laga inuu yiro markaas oo saxaafadda lama imaan jirin markaas oo kale oo ama dad public meelaha public ah hadda waxa igu maqalaya waliba anoo waliba cudurdaar ka bixinaya qofkii la dhihi jiray uu ka dardaarmin aan la dhihin si public macnaha si buud marka waa dareemi kartaa culayska mananaasuhu ay Soomaalidu ku lahayn dhaqanka marka loo fiirsho wixii oo iska caadi cagma dhiga oo kale hadii lagu yiraahdo oo kale ordaaya ama rooraaya oo kale lagu yiraahdo oo kale waa wax iska caadi oo aan isdhihi karo maxay ahayd waxay ahaayeen bulshada ku bixin jirtay laakiin hadda waxay yimid magacyo kale socdaa marka ay garaa laadaan saaxiibadaas wax marka qaar in waxay ahayto ay keenaan waxay si kalena arkaan laakiin hadda waxaa jira magacyo cajiib ah runtii oo saxaafadda wariyaashu ay la baxaan oo dee hadda aad dhegaysatid ama aad maqasho aad ugu qoslaysid qaarkood afkeena ma karo runtii afkeena ma karo qaarkood waxa waaye meel laga keenay mataqaanid waxaa arkaysaa
baray bulshada isticmaalaha hata ay kala ha marka idaacadi marka waxaan eed iska lahaan leeyahay maxay ahayto dadka maamulayaasha loo shaqeeya tusaalan ku soo qaada Ismaaciil waa la shaqeeyay xaruntan ka shaqeeyay aniga maamulka go'aan ogaalnaynaas xogaa macquulada mana saah macquulka qofku ilo baxay ama eelkiisa la baxay ama iska ah magacyada qoyska kale ama hidda ama awoowo kale waa la qaba laakiin neenaas ahaan kale oo kale hayato dad baa waxa la bixin aktarro hindiya oo kale waxa arkaysa wariyo ku dhahay balwaan baa la yiraahdaa waxa arkaysa wariyo ku dhahay master born baa la yiraahdaa arkaysa gabar ku dhahaysa waxa la yiraahdaa krishna ama anjali oo kale oo idaacad la fadhiisa taas maan hore to idaacadan dhigaysanahay barnaamijka waxa idin soo saartay adaano anjali farma ah ma anjali farma marka aniga iyo barnaamijka hindiya soomaaliya waa ka cudur daana gabadha sanagar hal ahaato gabar saxafiye waay runtii oo aan qaqimanayna walaasheena laakiin waxaan rabaa ee ha ku xisaabsanto aragtida ah hooyadeed iyo aabeed magacay u la bixin oo ama waalidkeed u la bixin ay ku qanacsan yihiin aabeedna farma lama dhaho magac buu leeyahay soomaaliyeed marka waa ku qanacda magacaydaas waana waxa keenay waxa waay qofkuna isku qanacsanayn magaciisa iyo maxay ahayto ee dhaqankiisii dadku ka dhashay intaba hadaan ku qanacsanayn anoo aan ahay Soomaali oo aan ku qanacsanayn magaca Burhaan liiraahdo iyo diin iyo aabaha ilaa aan xariistay waxaan is leeyahay waxaan la bixi karaa John Hebelka Isaas Stephen iyo waxa marka raala laga aadana kan waa taabil waxa naga daawanaysan Muqdisho Kefal TV barnaamijka kulanka saxafiga oo toddobaadkan marti ugu yahay waadaha saxafadeed Burhaan Diini Farax dhinaca dhacdooyinka gobolada waxaa ka dhex dagaalo dagaaladaas saxaafad sibay u hadashaa si sharci ah jiro oo saxaafaddu kaga hadasho halka waran haddii aan wariyeyaasha oo maamulada kala safanayo ha caadiyan marka loo fiirsho horta Soomaali markaan ahaa Ismaaciil marka qaruntaana dhibta marka qaruntaana dhibta wariyaha xirfadiiqaankaana ama professionka waxa lagu yaqaanaa xaaladda soo darso waa sax Soomaalidu qabiil qabiil loo qaybiyay hadda maamul goboleeda shaati aba loo sii galshay waliba waa iska 4.5 kii oo nooc kale laga dhigay qof walbana qabiil oo ka dhashay waa sax laakiin mararka qaar de saxaafadda waxa lagu yiraahdaa waxay u qaybsan tahay dhexdhexaadnimo iyo maxay ahayto run sheegid iyo cadaalad fadhis waa saddexda tiir ugu weyn mabaadiideeda waxyaabo mabaadi guud oo jirta oo dhexdhexaad iyo cadaalad iyo waxba aan laga ahan karin tusaale in dalka lagu soo duulo kale oo dal kale inta lagu soo duulana qabsado kale dhexdhexaad ma noqon in diinta loo gafo kale waagi hadda kartoomada laga sameeyay Nabiyulla Muhammad (NNKH) (SAW) Franciska urkiisa ku yaalay sameeyayna kale islaamku uu dhorab soo saxaafadoodu dagaal bukaan kama noqon karaan dhexdhexaad laakiin anaga mararka qaar wariyashan intooda badan maaha in yar oo kamida waxay u bedeleen dhexdhexaadna laga noqon karin danta beesha ama maamul goboleedka oo kale hal qisaar baan kaaga sheekeyo 2010 ayaa waxaan tagay bartamaha magaalada Galkacyo markaan tagay Galkacyo sida la og yahay waxa waa magaalo kala qaybsan laba maamul oo kala qaybsan tahay dagaal ka dhaca idaacadana ku yaala dhinacaas iyo dhinacaanba halka habeen aanu idaacadii iska dhigay maalmahaas markaa waxa dhacay dagaal magaalada banaankeeda dadkii magaalada xoga cabsii waxba qabeen waxaa la isticmaalay idaacada iska dhigaysanaya kamid idaacadaha ku yaala magaalada mar aan magaceeda sheego wuxuu isticmaalay wariyay wuxuu yiri 7 qof oo ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay meel Hebel shalay ayaa la geeyay isbitaalka dhinacaas waxaana waska soo koobi doonaa mar aan sheego isbitaalka dhinacaas ee magaalada kuwaas oo lagu wada dhawaan inay geeriyoodaan su'aal ma ka waxay ku soo noqotay aniga haddana waxa ayto warbaahinta yaa u sheegay asaga ina nidaamkiya wuxuu gaaray maxay wuxuu gaarsiiyay in dad dhaawaca xataa lagu tilmaamay inuu gaarsiinay inuu jeclaan lahayn dhintaan magaalada Muqdisho naftigeeda idaacad ku yaala waxa jira waxa gashabeelada hoose mar dagaal ka dhacay beelo soo eriga saxda ah saxaafadu isticmaashan waxa waa beelo walaal ah oo dagaalama sababta loo isticmaalayo waxay tahay erigaas in dadka markay dhageystaan kuwii dagaalamay xataa ay dareemaan maxay ahayto waxa dagaal inay iyaga walaalo yihiin inkastoo erega beel naftigiisa ay su'aal badan ka taagan tahay cidda loo isticmaali karo laakiin idaacad mar aanan maashay magaceeda aad baa dadku laga yaabaa inay u dhageysteen maleeshiyada reer Hebel iyo waxa dagaalamay mujaahidiinta lagu soo duulay reer Hebel marka maleeshiyada reer Hebel iyo mujaahidiinta lagu soo duulay reer Hebel istifaac oo xaq darka marka
وطبعا ده حد قال لي وده اسمه وريان وده نقال عليه كله مركزته لكن مركز أنا وريه هاي وأنا إرجاس استعماله عليك أقوين يا حوارت أمان كيجا تصال مركز إيرادو ملي شيء ده هيبل هيبل كنت وش مكان إيرادو نك إذا عاد إسكالة متلفيشن كإسكالة أنا جا حرنتي سوبر تيسته إذا أنا أجوجا إلى لا هذا مركز كأي مانة وأنا لبارة وأنا لهبي لكن مركز جوريا أدي إذا كم مرة مركز فكو أدي وحواي وحالس أمانة كجرتها labo waxa waaye dadba ku dhageysta dadba leedahay waxa loo misay qayb kamida dad badan maxay ahayto ku dhageysan jiray wararka ku kalsoonaan jiray kula socon jiray sumcadaadi meeshaas uga dhamaatay waxa isla markiiba soo baxay aragtii ah inaad reebil tahay qabiilkaaga la ogaaday iska dhaaf in qabiilkaaga saxaafada la ogaadane waxa waaye xataa mararka qaar cid taageersan tahay siyaasiinta ama wadanka oo kale markay xalay siyaasiinta saayaan أي صحافة ممنوع كتاعي إن مشرح أما ننسياس إن تاجر سنتهاي لقاه كرتوا مبدأ أجا صحافة إن ماذا مركوريتها إنه كو قرصين قف كتاجر سنتهاي سياسي كست قف كست سياسي وتاجرة قف كست سياسي بجعلية إنه جوريستو وحقبت كيسولة دعسين هاي حزب بتاجر سين لكن مركا مرة بعدين تجوكتو لما ربع لقاه فهمه مركا إن قبيل كه لقاه فهمنا وبحالات كل مركا وقلادات كواوين الصحفيين تو يكون دقان أني واحد ليلا مركا وريال باليهاي سمعاد على الربع صحافة ده ولقيا هي مقع هي على قطبعة ملها هاي دخالة ملها نتكلم بضاعة نرجع سامنا داون عيا إلا يخانة على قيا بعدين نجا هنتي بدين تمان شهر أنا قونا مسكين من يرنا بس كم شهر خطرنا هاي مركا لكن مقع أي ما مسيبنا معاني ببحان إن لسك إلى عليه وحياة بعد قطبك أتاي أستاذ حق لو جرت أرمها مركا وين أنا كفسي قبل أول لو جرت سيف يعني لا لكن ما كان مرك قارو حبا عادي في هاد باجر توقف كقاضي سه عادي في باجره أنا والله جايب أنا صبر توي هي أيام وحياة مرك قاري جوا أصبح كران كيس كقفص كا أرتا وحويان أدب وأذكيه دين ترى تجد مثلاً ماذا نأذي أتكس وأربعين تمرك ليرة هذا أنا تابين تكيس قفص كا أدب الله بيها كيس كنوع عاسو كله معنى هذا ما ها كاميرا هيستا ميكروفون هيستا قبر كستا مقف كستا وهاوينه إيت مادة إتراد والله كوف صدي إن ميكروفون كي كاميرا ده في الصحية ما ها كو ورطة وين إذا قاتير عديان قف كان لكوف صدي مركوري كيس كم كان لكولانتو وسيد عادي جاه شرعي جاه مركي ودكتور عدي وين هذانا هذه أمني سيد بوليس كي وكله أميش الجوجي iyagana ay cadeeyaan in kiiskaas la qabsaday markaas kadib ayaa waxa la isweydiinaya sidee loo tabinaya waxa loo tabinaya marka saxaafi aanahay maaha in gabadhii intaalka aan soo fariisana kaamirada aan dhahno hadal oo gabadhii waji furantay halka aan fariisato ay tiraahdo waa la qabsaday afar nin ay qabsatay saddex nin ay qabsatay saana la yeelay dhulka la dhigay dharka laga jeexjeexay hebel iyo hebel ay ahaayeen saani saani ahaayeen معها أساس معها معنو وحوهيان كيسا كوفسي قوحة لو تبيها سيدا عادي اه او استانر كعالمي اه او صحافضو اقبتو وحوهيان كبادة والا سوفي ريسيا والا وريستا وقفكو والا وريسان كرا اساقو محايا هيتو كوفس او لكوفسادو لبنا لكن حا حارانا مقا عيسا لما شاكو ضدك وح كوفسادنا مقا عيدا لما شاكو هيبلي هيبلا كوفسادي اسماعيلي بران إلهان ومكان قوادا كوفساد معه كبادة مقا عيدا والا قريا muqaal keedan wala qariya inda sharar ul xiradii kala weeran ama si jeedi oo dhabarkeeda ka qaba kaamirada dowlad cadeyntii soo bandhigay la kubsaday hadii idoo diyaar u tahay xataa inaad ashmay laakiin qaladkii meeshaas ka dhacay wuxuu ahaa ayanta dhaweyd maamul sagaashan jira ayaa la kubsaday muqaalkeeda caadi buu muuqday kaaga daran waxa waaye magaceediya la sheegay waxay ka sheekeynaysaa waliba sidii maxay ahayto ay wax u dhaceen waa argagax ما هنا نكون فرحسنا هاي وحاس ماشى العقوبوا لكن هذانا نظام كصحافة ده واستعمال شيء أساس هين محاكاة قدرنا قف كلو قبل ديا لو رئيست هذانا ومقال كذي يوم وأيدي مقطع مركب والله بس معدود مركب قف كان حتى عدو عدالة هرو
مركز تسام بين تسوي كل هذا هاي محيه تو دم بي قف كان لكن جد مريسو واتاسا قبدي محيه تو لك فصد كاسان انك قبدي كف صد على ليه هدي حتى عدالة أمر مركا وحويان ودبات التاقم حتى سكدا في ان كف سيقان وقف كان لقصبه عادي مي مركا لو فير شو ورباهين تو حي استماشات دتك عن ونكسنين ونكسن عن كودا dadka mararka qaar waxyaabaha xun ugu bareera jirkooda ka ganacsada ayaa adduunka meelo badan oo ka mid ah mamnuuc ka yihiin marka la soo qabto xataa lama isticmaalo wajiyadooda iyo magacyadooda lama isticmaalo hadaa daawataan telefishinada waxa wajiga laga saaraa calaamad yar oo focal yar oo wajiga ka saaran oo mamnuuc ay tahay in xataa qofkaas la aqoonsado iyadoo qofkaas uu bareeray inuu ka ganacsado ayaa mararka qaar xataa saas loo qariyaa marka iska caalami waxaanu kala ogaataan adduunku saxaafadu waxna way wadaagaan waxna waa wadan malbigooni u yihiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku andacoonayeen wax wareysiga ka baxay warbaahin kala duwan laakiin Soomaaliya marka loo fiirsho saxaafadeedu waa minna waxa weeye dadka waxna waxa gooni yihiin waxyaabaha anaga gooniga loo ah waxa weeyaan waxyaabaha islaanimada ah tusaale ina Muqdisho keebalo kale uu soo fariisto qof calaamada Islaamiga Kristaanka xiran mamnuuc ma maleenaa inuu u banaan tahay ama laga arki karo idaacadaha ama telefishinada Kristaanada waxa jira laga baahiyo inay dhici karto wax dhow ma aha ama ma aha mabda'a oo dhamaa marka inaan fahamno markasta waxaan caalamka la wadaagno iyo waxa anaga goonidano ah oo istiqaarno ah qofka wariyahan wax kasto la sheego caalamka laga sheego waxa la rafa fareb ayaa laga raba waxaan la mid ah islaayaha marka mararka qaar wariyashan laga raba inay fiiriyaan waxaan ay barteen inay ku amal falaan hadiis aqoonna dadkii ka waweynaa dib ugu laabtaan baaritaan ay sameeyaan adduunka uu fududaaday casharada qofka asagoo xafiiskiisa jooga shaqo ku jira ama gurigiisa jooga ayuu saxaafada nooc rabo oo baran karaa YouTube-ka ku jiraan internet-ka ku jiraan meeshu ka shakiyo ha galo waxa ka weyn laakiin qalad oo galay in hadana aad ku adkaysato mararka qaar aad tiraahdo waan saxnaa waa waxyaabaha qaladaadka waaweyna ee saxaafada moorayaanima maaha waa xirfad la barto oo lagu shaqeysto waa tahay ugu dambeyn waxaan soo garnaa qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka saxafiga oo toddobaadkan igala qayb galaya Ustaad Burhaan Diini Farax taa baa ugu dambeeyay ee ujeedinaysa dadka ku jira saxaafada runtii dad badan waxa ku jira oo maxay ahayto codkara ee maxay ahayto mustaqbal fiican leh laakiin waxa mustaqbalkaas uu kugu hirgeli karaa hornimada iyo hamiga leedahay xawayaan inaad wax barato markasta waxbarashada lagu dadaalo waxna la baaro ciladahan haysta waxa waaye mararka qaar inaan banaanka markaan ka joogno aan ku dayanay Ismaaciil intuu qaban jiray oo kale inaan qabto hadhow markaan saxaafada soo galo oo fankii suugaanta soo saaro intaan soo saar maaha markaa timaado adiga naftigaaga inaad hal abuur la timaado waa waxyaabaha wariyaha looga baahan yahay xarunta ka shaqeynaysid maxaa ku soo kordhin kartaa tusaale shan sano idaacadda ama TV-ga furan yahay waxaa ka jiray 8 barnaamij ay jirtay markaan imid maxaan ku soo kordhin karaa aniga maxaan ka bedeli karaa oo aragti aan ku soo cusubo oo TV kordhiga inaan keenaa marka inaan mar kasta ikhtiraac iyo fikir cusub iyo hal abuur saxaafiga waxa la yiraahdaa mar waa abwaan oo dhinaca wax soo saarka iyo hal abuur ku kordhinta fikradaha abwaan buu ka yahay marna waa dhaqtar oo wadaweeye oo dadka daayo wararka runta ayuu xaqiiqinka iyo dhibaatooyinka jira uga digaa marna waa macalin oo dadka ayuu wax baraa marka inaan mar kasta fikrada cusub la imaano waxna barano aan isku dayno mar kasta inaan ka fikirno inaan hor u socono saxaafadda dadka ku soo biirayaan iyaga naftigoodana in la yiraahdo saxaafadda amaanaysan way idin baahantaa markasta maxay ahayto dadka raba inay u shaqeeyaan atiin caasimaysan marka ku soo biiraysan akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la imaada dad badan waxa laga yaabaa hadda marka aan fiiriso magaalada marka qof tiraahdo saxaafad ayaan baranayaa ama wariyuhu waa qofka marka lagu yiraahdo mararka qaar waxa laga yaabaa si lagu fiirsho gooni la yiraahdo hore suuqa waxaa gala marka qaar dadka saxaafiyiinta ama fanka ku jira lamtigooda dhaqan xun yihiin marka ma aha micnuhu saas hal iyo labo ayaa laga yaabaa bini aadamku ma sinno marka inaan waxay ahayto saxaafadda dhaqan wanaagsanna waa ku jiraan kuwaasaad ka mid noqotaan anagana kula daydo markasta dadka saxaafadda ku jira noqono dadkii lagu dayan lahaa dhaqanka iyo diinta iyo maxay ahayto iyo habka dadka aan la macaamilayno laakiin markana la arko wariyo dad caynaya 24 saac oo kaamirada markuu jooga maahane ama kale idaacad jooga ama idaacad dadka caynaya ama magaalada ama bartiisa bulshada markaa fiidiso dad ku dhagan oo caynaya waxa waaye waxaa nagala aaminayaa af ku dukaanlayaal dad laaluush raba marka inaan mar kasta laaluushka iyo maxay ahayto xanta iyo dhibaatada aan ka baxno noqono dad maxay ahayto lagu daydo oo runtii maxay ahayto wanaagsan waa hagaag guud ahaan daawadayaal aan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka saxaafiga oo toddobaadkan idinkaga imanayay studio TV-ga Muqdisho Kebal ee magaalada Muqdisho
barnaamijka waxaa igala qayb galay ustaad burhaandiin farax oo ka mid ah rugtayaasha saxaafadda soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho waxaa idiin soo saaray anigu waa ismaaciil xaaji cabdalla tan iyo inta dib dambe ugu kulmi doona barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa soomaaliya nabad